markaan akhrisanayno oon u macaansano xaqiiqadeedin aan u ogaano markana loo sheegayo tafsiirkeedii maxay naga qusaysaa? Suuraddan waxay ku wajahan tahay qof kastoo muslim mu'min ah, rag ha ahaado ama dumar ha ahaato, Alla rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, daarta aakhira rumeeyey, ayay ku socotaa ay la hadlaysaa, inkastoo maalinta ay soo degatay. Horta suuradda waxaa lagu bilowday, waad ogtihiin, Alla ka cabsi amar la siinayo nabigeena sallallahu calayhi wasallam inuu Alla ka cabsado. Ya ayuha annabiyu ittaqi illaha, Alla ka baq, Alla ka dhowrso, Alla ka cabso. Waana saan horey u sheegay, adduunyada waxa ku nool midka ugu cabsi badan weyn Ilaahay. Amarkaa la siiyey waxaa micnihiisu uu yahay cidna inaysan ka weyneyn Alla ka cabsi in la yidhaahdo Alla ka cabsado. Hadduu nabigu sallallahu calayhi wasallam Alla ka cabsi ugu sareeyo dadka, hadalkaa micnihiisu wuxuu noqonayaa ku sugnow cabsidaada Ilaahay. Ayuha nabiyu lkariim, cabsida Alla maxay keenaydaa? Marka waxay keenaysaa cid kastoo Alla cadow ku ah inaydan dhegta u raaricinin warkoodii, aysan waxba kuu meerinin waxna kuu aqrinin, bataatan gaal iyo munaafiq. Waayah Allow ma raacay, nololan u baahanahay adduunyadan, dhaqanan u baahanahay, see wax yala intee wax ka keenaa? Waxaa lagu xijiyey raac waxa lagu waxyoonayo keliya, wax kale ma raacaysid oo rabbigaaga xaggii lagaaga waxyoonayo. Ayaddii hore Alla wuxuu ku qatimay Cali, inna allaha kaana caliiman xakiima, Alla waa Alla cilmi badan. Markuu sidaa ku amrayo in gaal iyo munaafiq aydan addeecin, Alla wuxuu og yahay maslaxadaada iyo addeecitaankooda waxa kaaga jira oo dhib ah. Waa Alla xigmad badan, maamulka iyo nidaamka uu kuu dejiyeyna waa arrin ku habboon in lagu dejiyo khalqiga Ilaahayna loo dejiyo saa ay u raacan. Inaad raacdo Alla waxa uu ku waxyoonay wax kastaba Alla xaggii kaaga yimaada raac, maxaa yeelay Allah wuxuu og yahay waxaad samaynaysaan adiga hormuudka ah Allah nabigiisa Muxammadow, iyo inta ku raacsan mu'miniintu amarkaa ku sii socdaa. Aayadda saan ka dareemayno, inna allaha bima tacmalu khabiiran mardihin, waxa aad samaynaysa waa og yahay, bal wuxuu waxaad samaynaysaan idan nabigaa lagu soo hadal qabsaday, laakiin dhammaanteena noola jeedaa intii asigaba raacday sallallahu calayhi wasallam. Alla waa og yahay waxaad samaynaysaan, waa og yahay wax walbana salkiisa xaqiiqadiisu og yahay, wax ka qarsoon malaha. Taada kale dhibaa idinkaga imaanaya dadka, maadaama adduunyadu ku xoog badan yihiin gaal iyo munaafiq, inaad khilaaftaan, amarkood aad diidaan, warkood aad yeeli weydaan, idinka mabdac aad la timaadaan cusub idinkuma dhaafayaan sidaa, waa idin dhibaateynayaan af iyo adinba, maalna waa idinku bixinayaan si ay uga baxsanaysaan. Aayadda saddexaad waxay tiri, watawakkal cala allah wakafaa billaahi wakiilan, Alla tala saarta, Ilaahay taladiina u dhiibta, maadaama amarkiisa aad fulinaysaan asiga idin amray, taladiina Alla u dhiibta, asaa idinkaga filan wax walbo in wakiil laga dhigtana asaa ugu wanaagsan, oo ku ilaalinayo, ku xifdinayo, kaa dhowrayo wax walbo adiga dhibaata ku keeni kara dad iyo dunyaba. Axibatu alkiraam, markii suuradda quruxdaa lagu bilowday iyo awaamirtaa aadka u culculus oo maanta aad u jeedid, qof kastoo tala qabta inuusan dhaafaynin gaal iyo munaafaq, cid iimaan lahaa ku fiican marka tala inay qabato, dareensan Alla amarka uu siinayo. Suuraddan waxay aada ugu xeel dheeraan doontaa ka hadalka sida magaceedaba ka muuqdo, Al-Axzaab, Ghaswatu Al-Axzaab, dagaalkii lagu magacaabay Al-Axzaab, isbahaysatada dagaalkeeda, dagaalkii ugu qaraarnimo badnaa nabiga intuu joogay sallallahu calayhi wasallam wax soo wajaho. Waxaa isu bahaystay gaal oo mushrikiinu carab ah,
يهود oo magaalada madiina dhinaca ka degan munaafiqiintii magaalada madiina uurkeedii deganaa nabiga agagaarkiisii guryahoodii la deganaa dagaal isku baxaysteen weyaan dagaalkaa lagu magacaabay alaxzaab ayay aada uga hadlaysaa xaalkiisii si qurux badan qurux badan qalbigaaga jiidanayo maankaaga jiidanayo dagaalka si aada ugu xeel dheeraan doontaa ka hadalkiisa waxaan ka marnayn suuraddan axkaam fara badan ayaana lagu jideyn doonaa axkaam fara badan ayay suuraddan ka hadlaysaa aayad kastaba waxaa laga yaabaa dhowr xukun ama dhowr axkaam in nalagu sheegi doono oo dhaqanadeena inaan qaadano nalaga rabo caadaadka ayaa lagu baabi'inayaa jaahiliyada jiray aadna agtooda ugu weynaa maanta anaga dadkeeni qaar diinteenina fahamsan diintii islaamka fahamsan haddana weli caado iyo dhaqan ka daba socdaa arkaysaa kaa waxaan leeyahay weliba ma fahmin muraadka ilaahay uu naga leeyahay diintiisa uu nagu soo dejiyey rasuulkan kariimka moxamed sal allau alayi wasalamna uu noogu soo diray muslim haddaad mar noqoto ma lihid caado aan ahayn mid diintaada waafaqsan oon ka hor imaanayno hadday diintaada waafaqsan tahay meel ay lug uga leedahay dhib ma laha haddii caadada adiga aada wadato diintaada ay khilaafayso haddaad rumaysay allah iyo rasuulkiisii daarta aakhiro waa inaad ka foqdaa sida aan arki doono suuraddan dhexdeed caadaad culculus ayaa laga fojin doonaa saxaabada dadkii nebiga raacay sal allahu alayhi wasalam caadaadkaa ka haridoodina oo nebiga lagu bilaabi doonaba sala allahu calayhi wasalam sida caadada carbeed ay qabtay waxaa ka mid ah markaan si sudfo aan u maro ama fudayd waxaa jirta wiil in adiga aad dhalin inaad wiil ka dhigan karto caadada carbeeda ka jiray wiilkaa wuxuu noqonayaa booskii wiil adiga aad dhashay oo kale hooyadiis aad ka dhashay xuquuqda waa ku dhexli doonaa berito gabadhuu guursada uu furo ma guursan kartid adiga qoftaad guursatidna eedadiisaba waayaba sidaasoo kale caada ahaydoo aadna u xooganayd bal nebigeena ka mid ahaa sal allahu alayhi wasalam dadka qaatay caadada ayaa la baabi'iyey waan arki doonaa suuradda dhexdeeda aadna u cuslayd waxaa lagu xijiyey wiilkaa gabadhuu furay in la guursan karo oo isla nebigii ku dhacday sal allahu alayhi wasalam la yidhi adiga bilow bal adiga fuli war ka yimid dacaayaad ka yimid munaafiqiinta ay dacaayada ka bixinayeen suuraddu waxay ka hadashay nebiga xuquuqda uu nagu leeyahay oo aada u weyn ayay ka hadlaysaa saad arki doontaan waa suuradda lagu sheegay nebigii sal allahu alayhi wasalam in lagu saliyo waajib inay tahay ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima suuraddu waxay soo qaadan doontaa xuquuqda dumarka nebigeena sala allahu calayhi wasalam ay nagu leeyihiin iyo manziladooda meelo qaarkood waa lagu canaanan doonaa wax badanaa loo muujin doonaa suuradda waxay soo qaadan doontaa qiyaamada wax ku saabsan ma ka marna laazim in lasoo dhexgeliyo sida wax loo wado in lagu cabsi